idinkaga muuqda sawirada magaalada Dhuusamareeb. waxaan shirkan u qabanay inaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Galmudugba u cadeyno mowqifkeena ku aadan doorashada la rabay inay ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, laakiin hadda u muuqata in dowladdii federaalka ee Soomaaliya ee loogu talagalay in ay ka shaqeyso dhismaha dowlad goboleedka ay u muuqato inay go-aan ku gaartay inay boob cad oo maalin duhurkii ah ay doorashada kula wareegto. sida aan ka wada warhayno, dowlad goboleedka Galmudug labadii sano oo la soo dhaafay wuxuu soo wajahaya caqabado aad u badan oo uga imaanaya dowladda federaalka. waxaan ka warhaynaa in caqabadii koowaad madaxweyne Xaaf oo jooga magaalada Cadaado lagu kor dhisay laba madaxweyne ayna dhisaysay dowladda federaalka ah iyo murashaxiinta hadda ay wadato u wadato xilka madaxweynaha ayadu dabada ka riixayso. kadib dagaal dheer oo lagula galay magaalada Cadaado, madaxweyne Xaaf wuxuu soo wareegay Dhuusamareeb soo la heshiiyay maamulka ahlu sunna. dowladdu halkaas ugama harin, waxay go-aan ku gaartay in ay maamulka ahlu sunna iyo madaxweyne Xaaf kala geyso, ayadoo ku guuleysatay bishii Juun sanadkii 2019 in ay kala dirto madaxweyne Xaaf iyo maamulka ahlu sunna oo midba ay goonidiis ballan uga qaaday been ah. muddo yar kadib ballamadii beenta ahaa labadoodiba waa looga baxay. waxaad ka horeysaan muddo dheer in madaxweyne Xaafna gooni uu cabanayay, maamulka ahlu sunnana ay gooni u cabanayeen, iyadoo laga hadlayay ballanqaadyo dowladda federaalka ay siisay maamulada iyo madaxweyne Xaaf iyo maamulka ahlu sunna intaba. intaas iyadoo la joogo yaa dadka reer Galmudug haddana waxaa ay dowladda federaalka ku dhaqaaqday tallaabo kale oo ah inay soo dhisto guddi shaqaale iyo agaasimayaal u badan oo dowladda federaalka ay leedahay oo ay ku magacaawday guddiga farsamada maamul dhisida Galmudug. guddigaas oo runtii inta taariikhda la ogyahay yani gefki ugu weynaa kula kacay odayaasha dhaqanka iyo dadka reer Galmudug. halkaas loogama harin, maamulkii mar walba murashaxiinteena iyo dadka daneynaya inay Galmudug hagaagto waxaan lahayn hala saxo. annagu waa ka hadalnay, maamulka ahlu sunna waa ka hadleen, ilaa madaxweyne Xaaf iyo cid walbana waa ka hadashay, dheg looma dhigin, lamana joojin. waxaa hore u socotay gardarooyinkii iyo boobkii ay dowladdu wadatay, iyadoo aada og tihiin in hal habeen lagu saxiixay wax ku dhow dhowr iyo 60 xildhibaan oo odayaashii dhaqanka markay diideen inay saxiixaan xildhibaano aysan beelahooda soo xilin ay saxiixeen xubnaha madaxda ka ah guddiga farsamada. odayaashiina ayagoo wada dhawaaqaya oo qaylinaya bannaanka aad ku aragteen. halkaas markii la marayo oo weli khaladaadkaas aan u adkaysanayno oon isleenahay Galmudug yaa la heli doonaa, waxaa soo baxay baarlamaan isku dhafan oo maamulka ahlu sunnana xibno laga siiyey iyadoo la qiimeynayo dagaalada iyo shaqadii ay dhulkan deegaankan iyo nabaddii ay ka soo qabteen, iyo xubnihii kale oo dowladda federaalka ay soo xushay oo in badan oo ka mid a runtii boob iyo isdabamarin odayaasha dhaqanka lagu sameeyey ku yimi. iyadoo intaas ay soo dhacday ayaa murashaxiintan iyo kuwo kaloo badan runtii ay go-aan ku gaareen inay baarlamaanka u go-aan dhigtaan una gar dhigtaan. nasiib darro dowladda federaalka oo kalsooni darro weyn isku qabtay wadatana dad gaar ah oo kursiga u rabto yaa waxay aamini weysay in 89 xildhibaan lagu tartamo. waxay go-aan ku gaartay baarlamaanka inay kala jabiso oo 20 xildhibaan oo ahlu sunna ay bannaanka ka dhigto. waxaa soo haray 69 xildhibaan oo dowladdu ay ayada sidii aan idiin sheegay horey soo xulatay oo ay rabto in lagula tartamo ayada iyo murashaxa ay wadato. waxaan baaqi ka soo saarnay in la joojiyo oon sheegnay in la joojiyo arrimaha noocaasa, baarlamaanka la isku soo celiyo. guddoomiyahaan la hadalnay, waxaan la hadalnay madaxda sare, cid walbaan la hadalnay. waxaan nidhi baarlamaanka dib ha la isugu soo celiyo, 89 xildhibaan ha la keeno, in halkaas aan ku tartanno diyaaraan u nahay. dowladdii waa ay ka suurtoobi weysay. waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Galmudug inaan u sheego musharaxiintan dhammaantood sanadkan halhayska lala soo shirtaga wuxuu ahaa Galmudug wada jirta, Galmudug midaysan, Galmudug mid ah, Galmudug isla socota in la dhisi doono. waxaa soo baxday in dowladda federaalka ah ay go-aan ku gaartay inay Galmudug iska dhaaf midaysane Galmudug ay u qaybiso 3 ilaa 4 garab
si danta ay iyadu leedahay gaaban ay ugu gaarto waxaad ka waraysaan maanta galmudug inay leedahay 3 baarlamaan mid gaalkacyo uu joogo labana ay dhuusamareeb isla joogto madaxweyne leedahay xaaf maanta iyo berrina laba madaxweyne oo kale yeelanaysa sida hadda hawsha ku socota haddaan laga joojin waxaan ku baaqnay in shaqadaas la joojiyo caqligu taliyo la isu yimaado la isku soo laabto waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed iyo dadka reer galmudug u sheegno laba arrin mid waxa weeye nin ka af badnaaba aad wuxuu rabay inuu been ku dardaro abaar markay beentii wadeen isiri ninka xogaa waa ka aqli badis ama waa ka garhash iyo ninka wuxuu yiri been walbood sheegto soo runimada ba socoto hadda maanta wax walbo la sameeyo been oo lagu dhoodhoobo oo dawladda federaalka iyo maaragtay maamulka gudoonka baarlamaanka ay dhoodhoobaan run baa daba socota hal xaaraan oo dhiriga xalaal ma dhasho annaga waxaan nahay dad u taagan xuquuqda dadka reer galmudug waa u taagnaan doonaa maanta aan u taaganahay berri aan u taagnayn shalay waa u taagnayn waana u taagnaan doonaa haddii la yiraahdo murashaxiinta aan matalayno oo madaxweynayaasha iyo madaxweyne ku-xigeenada ah baaqeena aan soo saarno wuxuu yahay kow in caqligu taliyo lana hakiyo dhammaan boroseesyada socda labada dhuusamareeb ka socota midka gaalkacyo ka socda in la hakiyo labo in tala la isugu yimaado muddo 15 cishaa gudahoodna lagu tashto la iskuna meel dhigo sidaan si galmudug sidaan dhaanta sidii loo heli lahaa haddii la waayo wixii mas'uuliyada oo ka yimaada waxaa iskale dawladda federaalka ah oo go'aan ku gaartay inay dharaar cad dadka boobto kursi been oo xaraana dhisato waxaa moogtahay marka in cuqubadaadu soo daahdaa rood dawladda federaalka beenta ayadii sheegaysay hadda maanta magaalada dhuusamareeb laba baarlamaan dhisan tahay maxay rabtaa dadka Soomaaliyeed inay u sheegto anigu uma haysto in caqli meeshaas ka shaqeeyay umana haysano haddaanu nahay murashaxiintii in sidaan reer galmudug loogu danaynayo waxaan ugu baaqaynaa inta caqliga leh odayaasha dhaqanka kuwooda caqliga leh baarlamaanada madaxweynayaasha madaxweyne xaaf ugu horeeya maamulka ahlu sunna reer galmudug inaan ayaheena ka tashano dawladda federaalka waana gabtay waxaa ka soo hartay inay boob iyo handadaad isugu darto dadka waxaan rabaa inaan ugu baaqo meeshaan galmudug la yiraahdaa horena waa u sheegay haddana waa ku celinayaa waxba handadaad ma tarayso annaga waxaan ugu filan wax ugu badan oon haysano afkeena way haddii ilaa yiraahdo cad xaaraana ku xalaalmayno xalaalna ku noqon maayo haddii ilaa yiraahdo cid alaali cid wax boobtay ayadaa bari keeni doonta ayadoo sidaan ka tabar xun kana tala xun aad iyo aad baad u mahadsan